xilli ay dowladda hoose magaalada Xirigaabo ku hawlan tahay sidii ay u soo bandhigi lahayd waxqabadkii ay bulshada u qabatay. Qaar ka mid ah xaafadaha magaalada Xirigaabo ayaa la ceeriyoon xashiish buux dhaafiyay, kaasi oo shaqaalaha dowladda hoose iyo gaadiidka u xilsaaran gurista xashiishku ay dhinaca ka dhaafaan. Bulshada ayaa arrintani aad uga cabanaysa. Sidoo kale waxaa burbur iyo dayac badan ka muuqda qaar ka mid ah wadooyinka cusub ee dowladda hoose ka hirgelisay gudaha magaalada Xirigaabo, iyadoo bulshada la diriska ah halka ay wadooyinku dhex maraan ay sheegeen inay dhibaato ba'an ku hayaan, biyuhuna ku fadhiistaan kana baqayaan inay xanuunna ka dilaacaan. Dhanka kale, wadooyinkan ayaa waxaa ka muuqda dayac aad u ba'an, iyadoo bartamaha suuqana ay biyo dhex fadhiyaan, qaarkoodna aad u burbursan yihiin. Xaafadii waa dhimatay, xaafadii waa dhinteen. Waxaa eegtaan kiyaastaa baleega suu u qurmay, saraahumaa ka imanaysaa. Haddii aan layda kale waa urayaa, aruurihii waa ku sumeynayaa, qurmowka waad yaabaysaa. Kudaafadii saasay u taal, gawaarigu waa marta, lama qaadi waxaanu leeyahay. Waa lagu dhibanayaa urkan iyo qurmoonkan. Ha la guro baan leenahay. Dowladda hoose de ha gureen. Waxaa leeyahay waa guraa, lama gurin. Waa urtay, waa uraysaa, haddeer waa uraysaa, waad muraal dilaacaysaa. Kuma hayno waxaas qabateen, ma hayno haddeer weli. Waxaan degannahay ururo ceelka agtiisa, waxaana qurmisay wasakh. Aruurii waa nagaga bukoodeen, annagii waa ku bukoonay. Iridayada dambe isma taagi karo. Dowladda sharafsale waxaanu ka codsanaynaa in waxaa nalaga guro, waxba nalagama qabto. Imaadaan hooyo, nooma yimaadaan. Waanu daba orodnaa markaasaan nala joojin hay, oo ay nagu daadiyaan weliba haddaanu naga qaada ceelka biyaha laga cabayo. Waxa hoos yaalla waa aragtaan, waad aragtaan. Haddeer kamaradu waxay haysaa luuqii geedmaraar. Dadka iyo dumarka maraya meesha dhiiri bay galaan. Oo xalay ugu dambeysay sagaalkii gabadh baanu ka qodaynay sida cagafta maaratay. Wallaahi anagu garan mayna iska daagaade. Wallaahi gabadh baan anaga kaga qodaynay xal oo dhan aanu ka soo qaadnay. Dadkii baanu ka qodaynay gawaaridan asay noqonaysaa marka dowladda oo safriintaan u diraya waxay tahay meesha iskaga soo baneeya sida garcabag oo kale dhallinyaradaha loo dhiibo. Dhallinyarada wax noo qabanaysa odayaashii maskaxdiiba si ka noqotay oo waaye dee. Odayaashii haddeer sibaad moodaa inay jeebarurisi ku jiraane dhallinyarada muwaadiniine muwaadiniintana loo ku dhiibo xilalka. Waxaan ka hadlaynaa biyaha ka nagu soo jabay oo hortayda fadhiistay oo aanu ka baqayna in wax nagaga dilacaan in xanuunaan ka qaadno. Waayo meesha waa lacwaad aragtaanoo sidaasay tahay. Halkaas biyo noo fadhiisanayaan gawaari halkaas ka soo degaysaa. Laanugu biyo celiskii ama saqadadii biyaha saa ugu qaadi lahaa muur ahaa oo yacni dee looma samayn. Waqtigii wixii laamiga loo sameeyey ee yare iska gawtigawtigii waxaas waxay noqotay wax burburay oo markii ama gaarigii maro ama dadkiiba cagtoodii marto ama biyihii daadka soo maraan wax jabaya. Muradda hoose waxaan baaq u dirayaa inay laamiyadan sida naga hagaajiyaan. Waxaweye dhiiqadan waxa kan wax naga dhigaan laamiyada ay u sameeyaan bil saqeedo yacni biyuhu aanay ka soo jabin. Haddeer waayo annaga waxaweye biyaha u daran nagu soo jabay waxay naga imanayaan saqeedadii. Waxaan ka hadlaynaa dowladda hoose way samaysay laamiyo, laakiin laamiyada tistoorka ay lahaayeen lama marinin, guryihii lagama hagaajinin, dariiqyadii biyuhu mari lahaayeenna looma samaynin. Biyihii waana lagu soo jabiyey, guryihii bay galeen, gaadhiyadii waa dhaafi kari waayeen waaweynaa oo guryo bay ku soo liiceen. Waxaa ka markhaantiya nabaradaa guryaha ku yaala. Marka dee wax la qabay, laakiin waxaan ku laqabadkii waa la musuqmaasaqay, waa la musuqmaaqasaaqay. Waxaan u baahannahay in wadooyinka nalaga hagaajiyo oo biyaha nala ku soo jabay nalaga hagaajiyo oo sibirkii la marin jiray iyo kaabadii loo dhigi jiray loo dhigo. Baanu aad iyo aad ugu baahannahay guryaha biyaha nagu soo jabay. Dee inaanu daacuun ka qaadnaanu khatar u nahay, waxbaaba la sheegayo biyo guryo bay hor fadhiyaan. Aad iyo aad waxaan ugu baahannahay in nala ka qaado. Makaafi Cabdirashiid Adan Star TV Xirigaabo. Hadal oo ku hadal bishii oo dhan $7 oo keliya ku darso fariin kasta oo aad dirtaana oo ku bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega kaafiye, fadlan garaac xidig 8 eber 8 afargees ama
حديق لبا إبر لبا أفرجيز استعمال شبكة دوغو بلارن جيجي سوماليلاند.